daasadahan aad arkaysaan xashiishka intii aan soo marayno oo dhan ishaan ku hayn jirnay si daasada ugu fiican aan uga qaadano wallahi waxaan maan maan islaan dib halkii wad uu iman baal mar soo booqato mooyeen laakiin maanta waxaan ugu mahadcelinaynaa cabdi isbaar oo isku hayso ururiyay dhamaanba dadkayga waxa isku kaydmay 300 daqiiqay aanan dib isu arkaysan jirtay xashiishka daasada aan ka qaadanayno marmarka qaar in maracas ay ku dhagsanaan jirtay oo aanu marada casna miina meesha ku aasan bay macnaheedu ahayd beriga ardaydu qiimeey lahayd dadku wuxuu ahaa dad runtii macallinkuna macallin yahay ardayguna arday yahay waxaan ku sugannahay dugsiga shaqaale ibraahim magaca biyo dhacay ee magaalada hargeysa sadarkaysan daawadayaal ardaydani waxay ahaayeen ardaydii dugsigan dhigan jiray waxay muujinayaan xilliga ay soo mareen iyo welibana taariikhdii dugsiga ay ku lahaayeen daasadii bay ku fadhiyaan bal dareenkaa ka horwala wallaahi dee dareenkaygu aada buu shucuurkaygu aada buu kacsan yahay waxaa laga yaabaa hadalku inuu ila ka kala lumo maanta waayo waxaan xusuustaa ardaydii iskuulkan lagu bilaabay baanu ahayno daasadahan aad arkaysaan xashiishka intii aanu soo marayno oo dhan ishaanu ku hayn jirnay si daasada ugu fiican aan uga qaadanno marka marmar waxaa dhici jirtay xataa daasada la kala xada ayaa jiri jirtay daasadu hadday cusub tahay oo caanuhu markaa ka dhammaadeen waxaa dhici jirtay xashiishka daasada aanu ka qaadanayno marmarka qaar in maracas ay ku dhegsanaan jirtay oo aanu marada casna miina meesha ku aasan bay micnaheedu ahayd marka xaaladaasa waddanka laga keenay marka dhallinyaradu ay leeyihiin waddanka meel fog baa laga keenay waa tan oo kale weeyaan waa daasadahan baa loo jeedaa maantana dee kombyuutarba wax lagu dhigtaa iyo technology waana meel ilaahay lagu mahadiyo dadkana waxaan leeyahay aynu adkaysanno waxaa maanta dee halkaa ka soo bilaabmay ee horumarkaa fiican aynu maanta haysanno ilaahayna haynoo ilaaliyo farqi intee laba u dhexeeya berigii hore ee daasada ku fadhiisan jirteen iyo imiku arday badan ku daawanayso oo kuraas casriya ku fadhiista wallaahi waxaad moodaa siduu dee aliflaha iyaga cabdiyuusuf aar sheegay in dadku beriga dadku dhisnaayeen laakiin waddanku dunsanaa waayo maxaa macalimiinta aanu soo gaadhnay macalimiin dhisan bay ahaayeen akhlaaqda ardaydu aada u wanaagsan tahay waxaan xasuustaa macalinka haddii waddo lagaga soo horbaxo ardaygu ka dhuuman jiray waxaa macalimiintu makhaayadaha masalan ardaydu ku nusaacayso laguma arki jirin yacni waxay ahaay waqti dahabiya oo runtii ardayda iyo macalimiintuba ay ahaayeen yacni dad dhisan akhlaaqiyan dad dhisan ay ahaayeen waxaana ku boorinayaa jiilka maanta inay sidaas oo kale akhlaaq ahaan ay u dhisnaadaan macalimiintoodana ay ixtiraamaan cabdi yuusuf aar oo ahaa aliflihii ardaydani cabdi waan soo dhaweynaya marka ugu horeysa bal ka waran dareenkaaga maanta horta waan saxayaa halkaas alifluhu nin ina jaahur la yidhaabo ahaa laakiin aliflaha dadba maan iska ahayo mar badan baan guddoomiye ahaa runtii dareen xooga bay muujinaysaa ardayda halkan fadhidaana waxay ahayn arday duruuf adag wax ku soo baratay oo class bilaa ruufa sabuurad aan si fiican u samaysanayn manhaj aan jirin oo macalimiintuuna soo diyaarin jireen waqtiyada qaar waxaa dhici jirtay ardayda halkan fadhida in dexitaa nus saaca ay wax aada u kooban oo yar sheergarayn jireen oo qofka maalintaa waxaya lagu ururi jiray marka dareenkayga runtii maanta wuxuu dib u noqday 30 sano colaadaa ku gadaanaa waqtiga waddanka kalaaskan aan fadhino ama kalaaska ku xiga kuu ahaa ma garanaya waxa ku dhimatay inan maalin halkan idaacadda ay ribshad ku dhacday inan baa ku dhimatay xabadii la isku ridayey ay ku dhacday marka maantana dee meel aada u wanaagsan baynu maraynaa saacaafi sheegayna beriga ardaydu qiimey lahayd dadku wuxuu ahaa dad runtii macallinkuna macallin yahay ardayguna arday yahay oo qof walba doorkiisa iyo roolkiisa uu yaqaano maantana kolley way jiraan laakiin kolleyba waxaan isleeyay waqtigaa dadkaa ka taya badnaa laakiin dee daaraha iyo dhulka iyo wadooyinku iyo meel waliba way duunsanayd dagaaladii dhacay awgeed marka waa wax ilaahay loogu mahadnaqo maantana farxad iyo dareen gaar oo aada u weyn bay dhammaanta iyo noo tahay laakiin ilaahay idinkii diwaanigan imika ciidanka ku biiray intaasna darsadan waxaan ka gaaray gaashaan leh wallahi beriga amni dema jirin beriga halkana iyadoo la sheeriyeynayna iskuulka ay soo geli jiray rasaasta naga dul dhici jirtay inan baa xitaa naga dhaawacantay halkan beriga naga dhimatay marka beriga amni dema jirin daaqadahana inta laga soo daba wareegay dadka walwaalan ayuu noo soo geli jireen halkana macalimiintu naga qaban jirtay marka berigaa dee waxay ahayd meel iska baaba'a laakiin imika alxamdulilahi rabbi alcaalamiin
ماي والله ما ما إسلامي دب هالكم وضو يمن بال مرة صوبه قتموا يعني لكن ما أنت واحد وقوم هاد علينا عبد يسبار أو شو كاي سوري دمام با تكيد واحد شو كاي بس صدق صدق على كذي أنا دب سوار بس أنا ما شو كله تغني الحمد لله دك قارب أنا قاعد أنت قارب واحد نصنا يا الحمد لله عبد يسبار بنقوم هاد نغنى يو تيم كي سوسة كاي سوري شو كاي كاني السلام السلام يا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وفقنا بما تحب وترضى أولا وحنا ما هن قيا أرضيدي نجمد كاهيد عبد يوسف كوكية كي هاي هوشن سوق بن قابير رنتي واجب نصارنا بوضاقاتين أنا قال حالي مركي رسول هذين يقول هذين ساكت تصيب الله فري سنة يا واحد سوق حيينا كيجي ويم كجريد إيدا جريد إيدا وبرت أنا كجب هل قصير فري سوق لبا وح كلو ما سوق حين إن إنا كاسي سوق حدك تا إسكول هذا مجال هذا هو نعكسن إن بس بالله قا هذا صبحي كلاس بو فري استكراس في عن تالو مرحوظو بحيان شندد يا مستعل لو ريدي بو قاتا بس كي غوريكا سو هورديغا لكن ما انت وخه توسي داسد كو فديسن جيري يا هلكا لغا سو بلاابي رونتي ماركا درين غارا اي انيغي اهيد معنيهدونا ماها رونتي وخبرشد هلكا ان كو استاغينا ارينتنا وخه توسي هلكا وخبرشد لغا سو قاداي صاحبدي با ودا تلمامي دروفاي سو مرتي انو شخصيا ماركي ان كبخاي دوسغا سره ان جامعاده كبخاي وخان دوبو خصوصتي dibaatadii haysatay markii aan dugsiga dhex dhiganayay oo ahayd inaan bila buug aha oo wax weyn macallin fasabaradu noogu qorin jiray gacanta ku qorin jiray ardayba xali soo dhigay gruubkan sameysanay warqadii gacanta ku qornayd runtii dareen bay xasuusay maanta laakiin si aan baahida u daboolo waxaan aasaasay shirkadda Hema Bookies oo ardayda dalka oo dhan buugta gaarsiisa marka runtii ardaydi halka ka soo baxday dhamaan dareen noocaas ah wadahay waxaan ku dadaalay in dibaatadii bulshada wada haysta ay daboolaan waxaan isleeyahay runtii aanu halka fariinta kaliyan diraya الباب كان مركز وقلي دوس تجلس إذا أنا بري وارك ترمان ما تواركي دوس يعني برحد وين بقول لي هاي آد بودة يعني هاي وطن كي واحد كده عاي ترانسفورميشن باك كده عاي سبده لوين باك كده عاي برايفت كي بقى حوجي استي سكول دي دوند ويد يعمل لكن إمك ها واحد من ربنا إن كعذون كان نقدم بدو بسوع عليه دوس تجلس دبلو حاجات شيو واحد دون يا إن رنتي فاونديشن كمان تالك على جوس سمعين يا إنه دوس يعني كده جو دوس يعني وجو بلعده ونعكس وطن كا أنا ونا كوب ما كان نقول يا أريد أنا واحد ربنا رنتي إنه كده دباينو oo aynu halka ciidi iyo kulaylki iyo barxadiiba wali sidii way nagu ceeb bismillaah waxaan rahimay waqtiga ay waxaan xaj cabdi nuur sodo sano ka wardan ka war oo ma anti iskuulka naga leekeenay halka maalinkan waxa lagu waxaan geeynaa glass egtan in ma weyn wax yaro dhiganyay markaa meejin glasskayga hadaan ka warmo nusaaci isaa waxaan soo qaadan jiray 500 shilin saddex baan ku cun jiray faalad ah ku jooga faadme iyo faisal saddex baan ku cun jiray mid ka mid 500 shilin waxaan ku xasisin jiray malaashaan iyo baalan jiray haydaro متخيل مال مسوق هذا الشيء بوك تنا سوق أنت أنا سدح بوك قلوب بهان شيء نوم قلوا دعس ما يكبر رح دانم وش شيء بدو ويو كاسوها إيه مكاية إيه مك مركب هذي مك أتن أتن سوق يعنو اسمه دوا